waa tahay daawada yaleeda daawada ridan yar ee waxartu shaqayso waa taas way nuugaysaa ridiis kama celinayso neefkan kale shaqaya waa neefkaa weyn hooli waa u soo xamuumayaa xagga dambu ka qabsaday naaska ila daawada waad aragtaan waa tii loodhan jiray ridan jiilaalka iska celin neefka lafeega u hadhaaye alele ridanaasan oo kale ku astaysan iyo salaam waa orgac yar daawaday labadood arkaysaan siduu shaqeeyo xaggii dambaabu ka nuugaya halkaa dambu naas kaga qabsaday laakiinse su-aasha meesha taalle waxa weeye talo maxaa laga dhiijin doonaa si shaaha loogu caddaysto kulli waxay ila tahay ridani dhiiqi mayso caano lagu cadisto dhinaca shaaha xaafadan yar baa iyadoo ridan leh ugu taalla xaafadda isha buurada ridan wataa shaqaysaa waad aragtaan daawadayaal sidaasay u shaqaysaa xagga dambe ka nuugaysaa barbaartaan arkin neef neef shaqaya kulley saasay u arkayaan weli orgac yara ridigu daba socdaa orgacan ayaa wuxuu ka weynaaday da'dii mogtee lagu jaqi jiray riyaha naaska oo kaas xagga dambe kunu qabsaday wuu qabsaday waad arkaysaan daawadayaal kulley dadkii dibadda jooga oo kale neef shaqaya inta badan may arkin sidaasay ula socon doonaan inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa daawadayaal waad ku mahadsantihiin kala socda dalxiis channel muuqaalo qiimo badan oo cajiib badan halkan gelgeel baa iyo sunaysa dhulka wuxuu ka jarala abaarta awgeed oo kaa iska fadhiya waad aragtaan waa geelaasi halaala wuxuu ku foorarsada mahayo halaala wuxuu ku foorarsada mahayo waa gaadsoonayaa guryuhu saa iskaga hor fadhiyaa magaaladu la qabsaday baabuurta kama ordayo daawadayaal inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa muuqaaladeenaasi idinna waad mahadsan tihiin sida klibka aad u daawateen aad iyo aad baad mahadsan tihiin.